hay'adda Garissa Youth Empowerment ayaa macaawino ka kooban raashin iyo kitaabo quraan ah gaarsiisay xaafadda Bula Ancam oo hoos timaada xaafadda Iftiin, halkaasoo ay ku nool yihiin dad danyar ah. Sheekh Xuseen Cabdi oo ka mid ah culimada degan xaafadda Ancam ayaa u mahadnaqay dhalinta Garissa Youth Empowerment, waxaana uu intaasi ku daray in lagu daydo dhalinyaradani. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadcelinaynaa kasakoo wiilashan isa soo bixiyeen. Yaan u mahadcelinaynaa mahad keli ma aheed ducaan oogu darayna wiil iyo gabar bale. Marka dhaar dhaweed waa imaadeen maalin ka bacdi, maalinta imaadeen maalinta ka dambe biyay noo keeneen. Dhibaatada nagu haysata meeshan waxaa u badan biya, biyaa u badan. Biyihii egi naloo keen lahaa weel male, haan shan kunaan haysanaa, haanti shanta kun haddaad gaari soo qaado toban kuna biyihii way noqonayeen. Marka kolley haddii codkayga la maqli ninkii madax ahoo la soo doorto wiilashaas, waxaan malaynaynaa tolka inay anfacayeen waxaad ku tari karto kusoo tar. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan soo booqanay xaafada ka mid FT Ward, anagoo raashin ugu dumeynayno ka imaatay gabadha walaasheyna, kitaab qur-aan iyo raashin cunooyin kala duwan. Ilaa waxaan geynay xaafada fara badan insha allahu tacaala. Maanta raashin gabadha ay bixisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sidii dadka masaakiinta uga caawinayso xilli walbo iyo Garissa Youth Empowerment Organization. Dhalinta waxay ku midoobeen in ay caawiyaan dadka walaalahooda dhibaataysan ee Garissa County, sub county level insha allahu tacaala. Wixii dhibaata ay qabaan waa ogaan doonaa, dowladuna la shaqayn doonaa county government-ka, national government-ka iyo hay-adaha iyo waxyaala imaatay faadin oo insha allahu tacaala dadkana u mahadnaqaynaa sidii raashin loogu keena maanta. Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay Cabdullaahi Muuse Buraale, coordinator Garissa Youth Empowerment Organization. Maanta waxaan imaanay xaafad ka mid ah xaafadaha Bula Iftiin Ward oo aan u keenay raashin iyo kitaabo qur-aan. Marka waxaan soo gaarnay xaafadan, waxaana raashinka waxaa keentay yarto walaashayn oo ka socota Turkiga oo fans noo keentay. Marka dadkana waan gudoonsiinay wayna ku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum. Anigoo Aamina Maxamed oo ka tirsan Garissa Youth Empowerment Organization. Maanta waxaan booqanay gobolo ka mid ah xaafadda Iftiin Ward oo ka mid ah goboladaasoo aan u geynay raashin yar oo walaasheen nooga imaatay oo Turki ah. Midaasaan ku saacideynana anakana maan mahad waxay noo tahdaa mahad meeshan aan u imaanay inaan haddana walaalaheena meeshan ku saacideyna.